Shir ay ka qayb galeen wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabay wasaaradda caafimaadka Galmudug, kaasoo looga hadlayay horumarinta mashaariicda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac, ayaa faahfaahiyay waxa shirka looga hadlayay iyo qorshayaasha ay leeyihiin. Shirkan waxaan u qabannay marka koowaad in aan ku hubinno barogaraamyadii iyo mashaariicdii caafimaadka ee ka socday Galmudug, meelaha ay marayaan, iyo in himilooyinkii iyo ujeedooyinkii laga lahaa la gaaray. Marka labaad, in la ogaado gaabiska ka jira iyo dulduleelada ay leeyihiin mashaariicda iyada ah. Gaabiskaasoo u qaybsama laba qaybood, mid uu yahay gaabis ka dhex jira projectiga dhexdiisa, waxaa laga yaabaa hay'ad inay joogto isbitaal, laakiin isbitaalka qaybo ka mid a uusan shaqo ka soconin. Waxaa kaloo dhici karta in hay'addu degmo ay joogto, degmada ay ka joogto caasimadda degmadaas, laakiin ay tuulooyinka oo aada iyo aada uga fogfog degmadaas aysan wax ka soconin, adeeg caafimaad aysan ka socon. Marka ujeedku waxaa weeye in la ogaado gaabiska projectiga ka dhex jira iyo midka bannaanka jiraba inaan ogaano, si aan ugu darsanno mashaariicda aan dalban doono wasaaradda qorsheynta haddu alla idma ay qori doonto. Waxaan kaloo iyadana aan shirkan ku lafaguraynaa oo isla arki doonaa qorshayaasha cusub ee hay-adaha kala duwan ee Galmudug ka shaqeeya ay qorsheynayaan. Cabdinaasir Geele Cilmi, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Galmudug, iyo mid ka mid ah dadka ka qayb galay ayaa ka hadlay. Sida aad u socotaan, state-ku wuxuu leeyahay state development plan ama qorshe oo state-ka u degan oo sii dhex maraya waxa la yirahda NDP 9, oo asna ah qorshaha qaranka 9-aad. Dabcan dowladda federaalka oo NDP 9 leedahay, state-duna waxay leeyihiin state development plan oo dhammaantood iswada kaabaya ama isdhexgalaya ama inline isla ah. Marka insha allah haduu ilaah idmo 2021-da dhammaan waxyaaha noo qorshaysan, waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku lead u ahaato, ayuuna mas-uuliyaddeeda ee qabsato. Annaga WHO ahaan hay-adaha kaloo ka duwannahay, annaga service delivery ma bixinno, annaga xarun maamulno, laakiin dhammaan activity-da waxaa qabta wasaaradda caafimaadka keliya. Waxaan sabord garaynaa wasaaradda caafimaadka. WHO iyadu waxaa la dhahaa waxay tahay xogeyaha wasaaradda caafimaadka. Annaga keliya waxaan nahay deeq bixiye ama sabordi wasaaradda caafimaadka waa dhammaan Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.